xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya waxaa ka dhacay weerar culus oo lagu dilay ugu yaraan afar qof oo ka mid ahaa shaqaale dhismo isbital ku yaalla meel u dhow xeryaha qaxootiga dhadhaab oo ka tirsan gobolka waqooyiga bari ee dalkaasi kenya booliska ayaa sheegay koox mitidiin ah oo hubeysan inay weerar ku qaaday shaqaalahaasi xilli ay ku jireen howsha shaqada dhismaha isbitalkaasi oo ku yaalla meel ku dhow magaalada gaarisa afartan qof ayaa la toogtay waxaana markaasi la sheegay kooxda dableyda inay goobta ay ka baxsatay isla markaana ay dib ugu laabatay halkii weerarka ay ka soo qaaday oo la sheegay gudaha soomaaliya inay tahay dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay rasaasta lagu furay shaqaalaha kenyaanka ee ku sugnaa goobta dhismaha uu ka socday ee dhadhaab ka tirsan waxaana dowladda kenya halkaasi u dirtay ciidamadeeda ammaanka si ay u sameeyaan baaritaan isla markaane ay gacanta ugu soo dhigaan dableyda weerarkaasi ka dambeysay oo la sheegay inay al-shabaab ay ka tirsan yihiin waxaa dalka kenya muddooyinkii dambe ka dhacayay weeraro xoog leh oo al-shabaab ay geysanaysay waxaana ugu daran weeraradaasi gobolka waqooyiga bari ee ku yaalla xadka dalka soomaaliya magaalooyinka gaarisa wajeer iyo mandheera ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay weeraro iyo afduub loo geystay dhaqaatiir i shaqaale gargaar iyadoo dalka kenyana uu la kulmay weeraro dhimasho badan sababay tanii markii ciidamadiisa uu usoo diray dalka soomaaliya labadii kun iyo koyo tobankii si ay al-shabaab ay ula dagaalamaan weli ma jiro wax war ah oo dhanka al-shabaab ka soo baxay oo ku saabsan weerarkaasi marka laga soo tago eedeynta ay booliska wadankaasi kenya eeay markaasi u jeediyeen al-shabaab oo xiriir la leh ururka al-qaacida gobolka waqooyiga bari ee dalka kenya ayaa dowladdu waxay qorsheynaysaa inay ka dhisto saldhigyo military oo la dejin doono ciidamada kenyaanka ee kasoo baxaya dalka soomaaliya dhammaadka sanadkan kenya ayaa u baqdin qabta ammaankeeda haddii ay ciidamada midooda afrika gebi ahaanba ay ka baxaan wadanka soomaaliya انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه اللي انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت بير سكن اين لا سودان رسيف أي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو دقيقه او <applause> اه كو هذا البلاشه